مناسبة بلانان او مانتا كقبصونتي حارونتا وزارة مالية دالكا جمهورية دا سومالان اي كتالا عاصمة دا سومالان اي هرقيسا وزير كهوري وزارة مالية دا سومالان مرو سمسم عاد دي آذن وحيسير رسمية حيلك وزارة داسي اوغو وريجيز وزيركا عصوبة مدحوينها جمهورية دا سومالان مدن موسى بيحي عبدي وصايق مدى وزارة مالية دا مناسبة كوبان او كقبصونتي حارونتا سي وحكا سوقيب كلا شغالها وزارة دا يوليبا مرتي شرف كلا وحنا وغورينتي هالكاسي هذا الكوبان كسو جيديسي وزير كهوري وزارة مالية دا جمهورية دا سومالان مرو سمسم عبدي آدن وحنا هذا الذي ذي كم ذها دولة دكتور ميامر كيلا وريتي أنا جو حلاقة دي وزير بحبشة وحن سوا فريز دي حبيسك بوجاكتي أدينا لو قايم لها يوم دبنت تالا أولا جت لارسنا يوم يوم سعر الدد كي يجونا المشهر بعدن أخذ لهم ويشروا وينين واحد عاجيو ويشروا وينين قف عنانتو ويشروا وينين قف المشهر أخذ لهم بعدن إن الله هذا شوية أتقاتي وحكومي حفيز كان صافر يستو قلوب وكتب توا حكومي حسابيين تانو يالي وأمدوا ماشي قلوب كي يقبدل وفي اليون سيف بان ويدين حكومي سكتا أيو بورصة دينا أيان كسارة وحال دولار قلوب وقفتي نهار من تانو كورورنا أيان ديب لعب بورها دينيسي أدد الله مقايدين وتبركا دولة دمور ميه أفر قفنا ما يتاجر سين kiisa waxa halkaasii ka hadlay wasiirku xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliland waxaanu yiri wasaaradda maaliyadda waa wasaarad aad u ballaaran uguna muhiimsan wasaaradaha dawladda sababta xukuumad marka la dhiso waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku shaqeyso dhaqaalaha ay ku shaqeynaysa wasaaradda xukuumadda dal iyo wadanka dhan waxa laga rabaa wasaaradda maaliyadda waxaan bulshada Soomaaliland u ballan qaadanaa إن عشورتها أنا كذا أنا سيد الله استعماله يعني نقطة سيد الوجود على جلية الشركة. guntii gabagabadii waxa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo igmaday xilka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan hadaladiisi ka mid ahaa aan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku dhaqaytoona daalad iyo sinna waxa aan si dhow ula shaqaytoona qof waliba waxa uu soo saaro maalmahan dambe hadallo badan baan maqlayay wax badan bay soo duulayay waxba kama jiraan maanta anigu wasiirkaan ahay kii jeclaa iyo kii idabcaa iyo kii aan intaa midnaba ay ahayn way ii simayay waxa ku leeyahaynayaa waa shaqo waxaan sidoo kale xoojin doonaa inaan si dhow ula shaqeeyo cid kastoo inaan taageerta hadday yihiin dowladaha Ingiriiska Maraykanka iyo World Bank-ka difir tahay si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa waxaan sidoo kale si dhow ula shaqeyn doonaa golaha baarlamaanka oo shaqooyin badan dhanka kalena wasiirkii hore ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu xilki wasaaraddaasi si rasmi ah ugu wareejiyay gaasimaha wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Khadra Xaaji Geed maanta laga bilaabo muxuu ahaayay anagu waa ka nasanay waa bogaadinaynaa waana hambalyeynaynaa waxaan bogaadinaynaa golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu cugtay meel cidlaha Mustanbeed kebeni hina dowlad soo baxday oo aanu shaqeyn dowladayadii oo xisbigayagii oo ah taanu dhisnay ee guuleysatay oo guusha aanu inteeda weyn leenahay ayaanu maanta tala iyo tusaale iyo taageerana waa la barbar taaganahay waxaan qabaa madaxweynahana iyo ku xigeenkaba inay waajib tahay in bulshada Soomaaliland kala duwani la shaqeyso xisbiyada mucaaradku inay la shaqeeyaan muxuu xisbiga kulmiye inti xil weydana inay la shaqeyso oo qayb kale inagu joogo wasaaradu waxa lahayd wasiirka ay wasiir dowlaha ee wasiirka madaxtooyada wasiir dowlaha wasiir dowlaha gobolada bari iyo wasiir ku xigeenba wasaaradu waxa lahayd agaasimo guud shaqaalaha wasaaradda jooga marka ilaa gobolada bari la isku daro waa 215 qof shaqaaleheennu waa shaqaale aan oran kara hawsha la qabanayo ee dhex taala madaxtooyadu waa madaxtooyada qaranka hawlaha la qabtana waa kuwa qaranka oo intani in ka badan ba way anagu hawl ay qaban karaan oo loo baahday saacadaha qaarkood waa xariir koosaar Star TV Hargeysa.